kari boolis aan ahay een meeshaan argada amniga ciidanka u jooga kamida waxaan u taaganahay amniga waxaan isxilqaan aan ku sameeyay oo ah maskaxiyana inaan leeyahay wadadan qore uu amaanka ku sugaya xaqan uu ku nadiifiyo laamiga ayuu soo wataa Mustafa Cali Madobe oo ah askari ka tirsan ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada galmudug gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Galmudug ee Gaarkaxyo askariga iyo ciidamada u taliya u yahay ayaa suga amaanka wadada mashquulka badan ee bartamaha Gaarkaxyo Mustafa ayaa hamminkii dadka qaarkii markay saxdaan waxa uu nadiifiyaa iskooyska Astaan Hobyo ee bartamaha magaalada Gaarkaxyo isagoo shaqadiisa askarinimo ku darsaday mid isxilqaan ah oo ku xaqo laamiga mashquulka badan ee magaalada Gaarkaxyo inkastoo Mustafa xilliga hamminkii uu horjoogo u yahay ciidamada suga amaanka isgooyska Astaan Hobyo ee bartamaha Gaarkaxyo ee bartaas jooga haddana waxa uu bilaabay qorshaha ah in si isxilqaan ah uu ku nadiifiyo wadada uu hamminkii ka howlgalo ee bartamaha Gaarkaxyo halkaas oo hamminkii lagu arko isagoo nadiifinaya laamiga isla markaana qashinka halkaas ka ururinaya si subaxii u qaado dawladda hoose ee Galmudug wuxuuna ka sheekeynayaa Mustafa waxa ku kalifay isagoo amniga suga in haddana uu nadiifiyo laamiga Gaarkaxyo kari boolis aan ahay een meeshaan argada amniga ciidanka u jooga kamida waxaan u taaganahay amniga waxaan isxilqaan aan ku sameeyay oo ah maskaxiyana inaan leeyahay wadadan aad u jeedaan oo laamiga nolo saaray oo nolo qurxiyo bilicda nolo kugu yaalay inaan anna aan isxilqaanka iyo xoogga Ilaahay siiyay inaan wax uga xaqo oo ku nadaafiyo ayaan u taaganahay 24 maantii aan awood u helaba kala duwanaanshaha bini'aadanka iyo garashada ayaa ah mid ay is dheer yihiin bini'aadanka ku nool dunida waxa Mustafa uu qabaa in labadan shaqo uu qabanayo ay tahay mid looga baahan yahay qof kasta amniga waan u taaganahay anigu kaligay maan ciidanka ciidan badan weeye amniga waa la wada taagan yahay amnigana waa haynaa shaqadaana waa qabtaa oo waxaan ku sameynaa inaan yaani aan awoodda aan leenahay ayaan kaliya ka dhigin amniga kaliya aan ka dhigin inaan wadada wax ku leenahay oo aan xaqeyno nadaafinayno nadaafadeeda wax ku leenahay baan askarigan ka tirsan booliska qaranka Soomaaliyeed Mustafa Cali Madobe ayaa sheegay in nadiifinta wadadan ay ku dhalatay kadib markii uu sheegay in laami la saaray wadadaasi loona baahan yahay in laga shaqeeyo nadaafadeeda wuxuu xusay Mustafa in xaqiiqda wadadan ay ka timid fikradiisa waxa igu dhaliyay laamigan Ilaahay baan u shukriyaynaa meeshan waxay ahayd meel wada ah oo baabacsan oo aan yaani jajaban bay ahayd Ilaahay maadiis qolaa Ilaahay noo soo diray way noo dhistay markii ay noo dhistayna waxa yaani bilicdeeda wax u dhibahaya baan arkay markii aan arkayna waxaan u istaagay inaan xaqo mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Galmudug ayaa sheegay in loo baahnaa in shaqadan uu hayo askarigan ay qabtaan shacabka ku nool magaalada hase yeeshee wuxuu bogaadiyay labada shaqo isku hayo Mustafa Cali Madobe oo ka tirsan booliska qaranka taasoo ah sugidda amaanka iyo xaqiinta uu ku nadiifiyo laamiga waxa jira fiican amudan asoo harihiin uu shaqeynaya taagan yahay anaga ayaa mudan inaan ka nasino shaqada oo xaqiinka qaadano oo maalmaha ama xibina jumcaha kale dhalinyarada baa muddada iska mucarada fadhida shaqo inay ninka ka nasiyaan ay bedelaan ayaa xaq u leenahay waan qabaa daaleedno habeen u horsaana aniga ana xaqaya isu tafaxinaya jumca kasta aniga ayaa diyaar u ah ninka inay ka bedelo shaqada aya mid buu haya mid kale in lagu daro xaq uma lahan askarigan ka tirsan booliska qaranka Mustafa Cali Madobe ayaa xusay in shaqada uu hayo ay aad ugu dhiirigeliyaan dadka ku nool magaalada isagoona intaas ku daray in mararka qaar shacabka maraya wadada ay la qabtaan shaqada Masha Allah dadku way aanbaliyeeyaan kuwa way ugu daydeen dad badan baa ugu dayday xaqayaayo oo u taagan oo aan saacadba ka caajisin abrilaatagsa intaan xaqayaayo kuwana ay ridooday nadaafinayaan markii arkeen loo askari oo shaqeynaya qof walba hidiila gashay inuu leeyahay wajahada ka horeysa ayaa Mustafa Cali Madobe ayaa ummada Soomaaliyeed ugu baaqay in qof kasta uu isku koobin gurigiisa balse uu qayb ka qaato nadiifinta magaalada uu joogo
aan qof walba aan ku baraarujinaya walaalkay oo Soomaaliyeed inuu wadanka wadankiisa yahay inuu eridiisa iyo gudihiisaba inuu nadaafiyo oo uu istaago si muwaadinnimo ugu istaago oo uu isku koobin gurigiisa kaliya gudihiisa ee banaanka inuu wax ku leeyahay leeyahayna asagu tilaabadan uu qaaday askariga ka tirsan booliska qaranka Soomaaliyeed Mustafa Cali Madobe ayaa ah mid dhiirigelinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo gaar ahaan intooda aragtida dheer taasoo u baahan in qof kasto uu ku daydo uuna qayb ka qaato bilicda iyo hanaanka magaalada ku sugan yahay booliska qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Madow marka laga tago dadaalada ay ku sugan amaanka iyo koortaga aragaxisada waxay Mustafa Cali Madobe tilaabadan u qaaday ay qayb ka noqonaysa qorshayaasha muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu adeegaan booliska qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka.